hambalyo David De Gea oo ku guuleystay gacanta dahabka goolhayaha ugu wanaagsan seasonkan horyaalka Premier League markii uu difaacday gooshiisa kulamadii ugu badnaa 17 ciyaar 36 kulan oo naadigiisa Manchester United oo u ciyaaray marka ninkan cid ka xigta mis cid ku soo dhaw oo maanta hadda qaadi karta waaba qaadayba waaba wuu ku guuleystay taas gorgortan kuma jirto marka De Gea waa besti goolhaye De Gea mar marka qaar leh anaga nerfaha uu ugu kicinaa maahine ninkan goolhaynimadiisa marna shaki kama geli karo waa master safe United sanadihii ay dhibaneed waa ninka gacmihiisa ku soo badbaadinay xidigaha ugu wanaagsanaa ee United u soo dhabar adeegay waqtigii dhibaatooyinka ku jirtay ayuu ka mid yahay ninkan ninkan sanado badan ayuu gacmihiisa ugu soo badbaadiyay master safe United ninkan baal dahab ayuu ka gali doonaa sanadkan waa uu guuleystay markii labaad waay uu guuleysanayo gacanta dahabka uu ku guuleysanayo marka hambalyaan leenahay David De Gea waa u qalmaa bilada noocaan oo kale inuu qaato waa gool haye ku dayasho mudan United na la'aantiis sanadihii ay dhibaateysneed walle 8-9 ku gama ay ahaan lahayd laakiin mar marka qaar oo asagana kubad alle ku sii iska ay kaga dhalane laakiin marna shaki kama geli karo De Gea sidoo kale tobare Ten Hag ayaa ammaan ballaaran loo soo jeediyay ninkan hal sano jooga naadiga 4 saraa naadiga la keenay FA Cup final la taagan yahay League Cup loo qaaday walle ninkan sanadku ugu horeeyo sidaan noo shaafiyay sanadaha soo socda muxuu noo qaban karaa ninkan sanadkan hadda bilaaban doono kharash badan aan naadiga la gelin doona arab ha guursado mise ingiriis ha guursadana waa iga keenteen arab ha iibsado naadiga mise ingiriis ha iibsado united seasonkan hadda dhamaanayo haduu dhamaado lacag aan la gelin doona xidiga waaweyn aan la keenin doona naadiga sanadkan champion league ka qayb gali doonta marka Ten Hag naadigan waa loo dhisi doona marka soo loo dhisin oo sidaan hadda naadiga oo meel sare u keenay marka dig hambal yaa leeyahay ninkii Ten Hag ahaa wax qabadka weyn oo naadiga sanadkan u muujiyay marka maxay iga leedihiin asxaabey De Gea oo ku guuleystay gacanta dahabka Ten Hag oo naadiga sanadkan aad ay u amaantay taageerayaasha iyo naadiga meelaha fiican oo keenay maxay iga